بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اولا والسلام يا امه الصوماليه ميل كاستي دكتور وحن كلا سوال يا دغمد اوفين مغاي واحد احمد عبد السعيد ومدنا او تاغان خيلكا غدوبيه دغمد اوفين مانتا waxa leeyahay saddex degmo oo ay ka socoto doorashada fursad dahab ah oo aan soo marin gudraan intii ay jiday ba soo martay waxaan ugu baaqayaa saddex degmo si gaar ah aanay horta inay nabadooda ilaashadaan nabad wax ka qaadisana ma jiraanin intaas kadib anagu maanta runtii aad baan faraxsanahay waa maalintii koowaad oo aan codkayga si xorriyada ugu cilbaxo waxaan aaminsanahay ururka aan ka soo jeedo ah urur siyaasadeedka cadaalaysnaa inaan awood siyaada ku leenahay deegaanka aan joogna ee degmada Ufin iyo deegaanada hoosmaada waxaan rajaynayaa insha allahu guushii aanu muddada dheer iyo labada sano usoo sabureynay miradhalkeeda insha allahu inaanu gacan ku hayno.